ومفتي وغرك عيو وسيرك وسارد هرمها جودها بروفيسور ياسين حاجي محمود حير وسيرك دولس تهودها وزير الدولة احنا نضع حولها سراكيش عيدا كقرن كي بوليسكا بلس هبكا قوبل كسناك ايا كرمير كسو مري قوبيه درتي دقالادة اهلي قها ايدي قامد عيل افوين اي كالي عين كواس اوكو القلي حالادة نبتقلية اي حق ورنكا دقان كا ايقو حملها وسيرك هرمها جودو وغرك عي اي قوب قوب اي قوب عد كستا اي كسو اركين فرالكي نحنين تلاها اي خلا عي هالكاسي يو way ugu horantiina kormeerka wafdiga wasiiradu ay ku tageen oo ka bilowday deegaanka bacaha oo ahay mid ka mid ah goobaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaana halkaas iyo wasiirka ku soo dhaweeyay uqaasha deegaankaasi oo iyagu xulligaasi ka shaqeynayay isla markaana si weyn ugu heelanaa hawlaha nabadgelyada deegaamadaasi waxaana soo dhaweyn diiran ay u muujiyeen xubnaha uu horkacay wasiirka iyagoo si ugu horreeyay xaaladaha nabadgelyo iyo sida ay heeganka ugu yihiin xalinta khilaafaadka ka jira deegaamadaasi annagu waxaan u soo baxnay waxba haddii aanu kuma kala qarsoona malaysiyaad baa iska jira dadkii gudoodaha jira waxaasoo dhan waa dhuxul aanu gacanta ku hayno gamca inaanu mar walba juhdiga ku gelinno inaanu mar walba ilaalino inaanu saacad walba la soconno xaaladda dee waa muqadis waayo sababu tahay waxa weeye de xukuumadda waxaanu kala qaadanay intii tabartayada inaanu adkayno nabadda inaanu ilaalino xukuumadduna ay waajibkeeda qabsato sidoo kale bala saabka gobolka sanaag ayaa isna ka waayo waramay xaaladaha nabadgelyo iyo weliba maraaxilkii ay soo martay deegaamadeen mudane wasiir iyo saacadda wasaaraba ee halkan joogna waa bicihii waa meeshii u horreysay ee bil iyo bad laba bilood ku dhowaad fidmadii hore ay ka dhacday u horreysay saddexda nin ay ku dhibatay tirada kale door in ay ku dhaawacmeen waa halkan lafteeda weeye waanu tegi doonaa goobta halkan waa magaaladii halkii waaba ayay ka dhigteen bacaha iyo meelaha biyo ay ka cabayaanna waa inagu dhow yihiin waana deegaanka meesha imika mushkiladii koowaaday ka dhacday iyadoo wasiirku halkaasi uu kula hadlayay odayaasha uguna baaqay inay mar kasta heegan u ahaadaan isla markaana ka shaqeeyaan nabadda haddii aad tihiin cuqaasha iyo odayaasha iyo nin garboodka deegaanka dadaalkan aada usu gasheen inaad fidnada iyo dhibaatooyinka iyo wixii dhacay aad halkoodii ku arkaysaan oo is hor taagtaan aad iyo aad baanu idinku bogaadinaynaa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa waa kaalin aad lahaydeen waa xil ina wada saaran dadaalka aad ka soo gasheen ee aada u timaadeen si aad arrimaha u xakamaysaan waa kaalinaad lahaydeen waana ku mahadsantihiin sidoo kale wasiirka ayaa sii indhaindheeyey waaqaca iyo xaaladaha shacabka ku nool dhulkaas oo ay ka muuqato diifta iyo murugada ay colaadaasi ku yeelatay isagoona ka xog wareystay qoysaska ku nool halkaas wasiirka oo ay ka qayb ahaayeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan oo iyagoo muujiyey geesinimo iyo dadaal xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga guumadka masiibadii aadka u darnayd ee lagu joojinayay dagaalkii ehliga ah ee halkaasi ka jiray saamaynta murugada badan ee dagaalkan shacabka halkaasi ku nool ayaa guud ahaan ahaa mid laga dareemayo dhibaatada baahsan ee dadkan ehelka iyo walaalahaba ah ee arrintan mushkiladda weyne ay ku yeelatay diritan colaadeed iddaa wadayaal sidaad arkaysaan taliya ku-xigeenka gobolka sanaag cismaan xaashi cismaan waa ninka goobjooga uu ahaa amaba sarkaalkii goobjooga uu ahaa xilligiima shaqadani halkan ka dhacaysay ee usoo gurmaday markii ay bilaabantay amaba ay arrintan naxdinta badan iyo goobtan ay ka dhacday inkastoo ay tahay goob ay aad aragtaan xoolihii iyo qoysaskii iyo reerihiiba ay ku leeyihiin bataliyaha waxaan ka weydiin doonaa arrinkan sida u dhacay amaba arrintu siday ahayd maalintaas bismillahi raxmaan raxiim saddexdii galabnimo ayaa nimiday iyadoo dagaalku socdo oo qolo halkaa ceelkaa ku jirto qolona halkan ku jirto waxaan sameeyey halkaabaan kala dhex galay qolona saabaan u durkiyey qolona halkaabaan ku dafeeyey dagaalkii wuxuu ka xoogaystay cayintaa muuqata haddana waan dhaafay halkaabaan ku kala tegnay kadib sidaan saddexdiiyo barkii saan iskula gaarnay dhacayna gobolkaa noogu dhacay waxaan ugu nimidnay halkani halkaa 15 ninoo ku godoonsan waxaan isku dayno hareeraha laga xigo inaan badbaadino oon 7 habeennimo ka saarno insha allah saasay wax u dhaceen halkii dhimashada ugu horreysay saddexda nin ku dhinteen aniga oo 3 ninoo booliis wata ayaan wixii ugu horreeyay saddexdiiyo barkii galabnimonimo siday wax u dhaceen saasay ahayd ilaahay mahadii waxa xabad ka dhacdayna iyo khasaaro intu leekaana wax ilaahay loogu mahadnaqay ahayd ciidanku noo yimi nabadgelyaan ku joognaa iyagaana kala hor fadhiya waa kuwaas hor fadhiyaad iyagaana ku kala dhigtay waxa weeye dadku waa dadkii wada dhashay waa wiil iyo abtigii waa laba ilmaabtiya waa laba ishabaryaar waa intii wada dhashay waa intii wax wada cunaysay waxa weeyaan gacan kala ku dhex jirtaa
يجي بقى العدو يسكنه قضية هلا إن هلا كلا ده حق لوده هلا كلا إن هلا إيش يسي لا بدقلي أنا غبرين نادرة إني بدقلي أنا هذا غبرين بدقلي وحفو عن بوشرتو ما قرأتها وحنا نوا ولا على حيو وضد كان سكرني وبيا أنا وعبد دلي يدا صانو نها شيء ده بنا قدح شقيه إلهي كلا بتبادي فودي يمكن رحنا لا إله إنا كلا بتبادي لا إنا كلا بتبادي إله إني بدقلي أنا يمكن غبرين أنا بدقلي وحفو علينا مشرين Tidak, kakaran kau dah itu nello coba yo gue menunggu kalau dah cerai, ini mana anak kalau dah fadiyai, dia awalnya kau yang guna untuk seni, nama kalau dengan kesan ugu cer. Nanti nak kumpai cerita, nanti nama cok ten, nanti yoga untuk seni ini. Ha. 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 كذورابي وبيلها درت كده حيث قريب كبير الدكتة ومركي شرط أنا مرنا النجوية درن كود وضع ركتها وصدت كباطلة أوتش عصتي صدي باطلة وطابطي وادقرا كرتها وحات روتي لرياضة لا هي ما نت واحد عين يا خوري هي ما نت الدمبابة أنا جاي أيضا كخير كي بولسكو حبضها أنا لقى الوقت قال لي وضع ركتها وضع ركيسة شتلا حبضت بكويا لقى لي جيجا أسكرت ستاف كي مدبر أو عمل أو عسهلن لا هي ما نت وصغرنا هاي أنا قلت شو نويك بيوزير من لاي مادين وحكلوا إنه يمشي على آدي أترتوا كفر على وزير كأربعة جودها أو المرسل إنه الوح وين يعني عرفت كتر دوله ومن دير رق عداية أرنتي بروفيشنال آه وياي ده وبحان يعني درين كي وامد آدي أترت شعورتي لا آد بيجوا عن طريق تجلى سكية وعدت كدت كيزقوله وإن اللي أبتدي قيس أنا قيس ككلام وآهيني ما تشلو خير كستوي من دقيقة فريش شرح جديد يأبتي يسيد يبرولاج من وياي وحوي والقصة على مالك هلا مشكلة ضايق الدعان لكن دق دقامل أي سامي سوي يرجع وترو متشوقو هوين يوم ما تي عرور وتعرور تبي قلت كاسين كلامك صبيح ويا وقاشونا يعني ويا قاشونا يعني هرات باهي اللي بعتبرنا باهي ستة نوحلا لنا هاي دي إن شاء الله تعالى بدك لو تضو أي يعني صبابي مشجبين تا منافقين تا وحن هورينا يا اللي كتشو شيء بدك لو تضو أو أي إلهي ما سبحانه وتعالى كأش سكيننا عدي حما وض يعدي لبوض يعدي على ضوضة وح أنت والدير بدك لو أو أن دك يدري بهين باشوق شقيليا جوهن عن هذا قصة عن هاي أما بقى نشجنا وجوبه أي ولا لها بدك وضل شيء بدك أهل كي غرابة هاي درست عراضات آت كأوف فشحمي أي دحمرتي تنتي وأهرين آدون لحدين بدن وأهرين آدون مرقب بدن مركز على كتوقو إسكاقي شعب كاقي وسي عيو تنماها أي أهرين تنحن تبدلين لحدو دا يتمادو إلهينا وحانو قبرينا إن إلهي لباتضا إي عراضة وكل حقادو سكستو يها تبدلين كأي شويقة كومغضا إنكستو يهي ميد هدن نبدقليا إنكستو يهي ميد يديدي لما دون الله غفرحو وسنو حلي هاي فلان هانتي وهانتي وحلي هاي مدبر والكيس له إلى هنا وحن كبرينا إن متسكن أهل كي ولا لها اللي فكان يقول حجاري وأنا كهودا سن نبت يطامة أي سوق فهمان وين هشيان سكسيها طبعا ما ذا حدك لدوان إذا ماذا قرنك وسوى إن يبغى وجب تري سلمك كان الجيس سنمو يددال لير هبين إياه معلم الله كقاتي أيه قوم وضع تليه عيدا كسيدا دولار فارح عواره ويسوقوا لحظة واحدة لكل لحظة عيدا كو بوليس كايا لكو ذاك ميدا روحانتي وهول سوين او قرن لو قن تري قوبتنا وقوبتا اما بحلقة وغوري سي اي كتما دو بشكل دن آتك ونحدين تي انفرير كبضن الهينا عنو كبرين ينو قبوشيو مضي خير لقوة دكتيو يبك وابوري مد يا خيار لي جو ددتي يبك وابوري ابتي ايو ايي ايو ادي ادو ايو ايو اهل ايو حقل باتي قد نو ذيالي waxaan sidoo kale wasiirku oo si xormeere ciidamada qaranka goobaha ay ku sugnayeen iyadoo salaan sharaf uu ka gudoomay cutubiye ka tirsan ciidanka qaranka mudane waxa halkan ku diyaara kuwtada 14aad qaybta 12aad ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u toogta kala celinta iyo dhexgelinta nabadgelyada بيالها الشغاغات وكان عضيه شعب كودة أنا دياد دياد دي كوب بقادي ليا
sida geesinimo leh ee sharafta leh ee wadaninimada leh ee aad dadkiinnii dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyin ku dhex mareen aad ugu soo gurmateen ee nolosha adag iyo meesha aynu arkayno iyo bagcadda aad ugu dulqaadanaysaan ee u diyaar ugu tihiin inaad badbaadsaan arrin waajib inagu wada ahayd bay ahayd oo kulligeen ilaahayna ajarkeeda uu ina siin doono dadkeenni baynu kala badbaadinaynaa shaqaaqooyinka iyo waxyaalaha mataqaana aynu ognahay inay dhex yaalin baynu bogsiinaynaa aad iyo aad baad ugu bahadsan tihiin dowladdiina waa og tahay aad baa loola socdaa xaaladda halka taagan wasiiraday kale iyo dowladduna wixii inta iyada halka joogta maaha inta kale inta badan waa soo socotaa waa nagu soo biirayaan waxaa loo wada imaanayaa in arrintaa gacan adag lagu wada qabto oo si dowladnimole looga wada shaqeeyo idinkaana u aftara aad iyo aad baanu idinku ammaanaynaa aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa socdaalka wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa gunaanadkii ku tegay halkii ugu dambeysay ee dhibaatada aafada colaadu halaagtay ee ceelka dagoble kuwaasoo naf iyo maalba lagu waayey iyadoo wasiirku uu dul istaagay goobkaasoo masiibadani ay ka dhacday waxaana uu kula kulmay qaar ka mid a odayaasha oo halkaasi ay iska xog wareysteen dhibaatooyinkii ka dhacay deegaankan gabagabadii wasiirka ayaa dul istaagay dhammaan ceelasha biyaha oo uu ka mid yahay ceelka dagoble isagoona u soo jeediyey fariimo ku wajahan wadaagga biyaha ee bulshada deegaankaaadbaanorta marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa wasiir adiga yooftigaaga ballaaran aad hogaaminayso mar labaadna waxaanu mahadnaq usii jeedinaynaa u mahadnaqaynaa ciidanka qalabka sida ciidamada nabadgelyada sida fiican ee ay noola howlgaleen amase beelaha iyaga halka kan shaydaanku isku shaqeeyo walaalaha ay u kala qabteen alaankaana ugu heegayeen hadh iyo habeenba annaguna diyaar waxaan ugu nahay iyaga iyo wasiirka dowladda iyo shacab wax allaale wixii noo yimaadaba nabadgelyada halkaasay noo taalla gogoshaanu u dhignay wixii horena waa isku qoomamaynaynaa wax dambena waa ka feeyigaanaynaa cid kasta oo nabadda danaynaysana sacabo furan baan ku soo dhoweynaynaa dhibaato wixii dhacay dee waad arkaysaa oo dhibaatada ay keentay waad arkaysaa haddii aan la soo afjarin oo aan la joojinna waa taasun iyo wax la mid a unbubaa soconaya dadaal badan bay dowladdu ku jirtaa ciidamadiina waad aragtaan sida ay u howlgelisay iyo inay halkan joogaan siyaasiyiinteedii iyo waxgaradkeedii iyo madaxdeediina waa isugu imaanayaan oo ama waa joogaan odayaal iyo waxgarad badan oo beelo kala duwan ka yimina iminka way soo urureen oo waxay joogaan ceel foyn iyo aaggaasay joogaan arrimahana laga wada talinayaa idinka de markaa taanuun deedin kula dardaarmayna waxa weeye sidaad u sheegteen ceelkaa la wada leeyahay idinku ahaataan halkaan aad goobjoog ku tihiine ceelkaa la wada leeyahay inaad ciidamada gacan ku siisaan in dee sidaa nabadda looga cabayo uu ku ekaado wasiirku waxa ugu dambayntii si adag uga hadlay waxa uu indhihiisa ku arkay waxaanu fariimo u diray cid alaala iyo ciddii carqalad ku ah nabadda waa dhuxulaalay waa ceelashii maxay to dadku ka cabi jireen nasiib darada shaqooqooyinka iyo waxaa dhacay wax badan bay dhibaatooyinkaasoo kale midhan bay geysteen ceelkan iminka dee aynu arkanay aasan waxay ahayd xarumaha xooluhu ka cabbaan ee ay ku dhaqan yihiin aagga kan waa nasiib darro dowladdu kolley way soo saaraysaa awaamirteedii kuwaasoo markay soo saartana kuwa la dhaqan geliyo la hirgeliyo ayay noqon doontaa oo dowladdu gacan adag ay ku meel mariso taasu markay dhacday go-aamada soo baxaana dee dowladdu dib looguma dulqaadan doono oo in sidan oo kale ay naftii iyo hantidii iyo waxyaalihii mataqaana dadku ay ku noolaayeen noloshooda ahaa loo baabi'iyo gacan adagyaa lagu qabanayaa cid kasta oo dowladduna waa ka dadaalaysaa arrimahaas inay dib u dhacaan dadka deegaankan waxaan u sheegaynaa inaan loo dulqaadan doonin iminka wixii ka dambeeya markii laga wada hadlo arrimahan ee tii dhaqanka iyo tii dowladduba ay soo baxaan awaamirta soo baxda inay u dhaqmaan oo u hogaansamaan duqani xasan faarax iyo ismaaciil cakuula t v-ga qaranka ceel afweyn umad yahay arliga wada degtayo
eebbe ku abuuray abti iyo ayee iyo adeer eeddo iyo ayo ehel iyo xigaalba tihee oodna wada yaalle arrima hadanteenna hadda laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon waa ambanaynaaye arrima hadanteenna hadda laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon waa ambanaynaaye aniga atoore ah oo armi badan haysta aniga amiroo iska le caydiyo duurka waa inoo aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso waa inoo aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso ilaahay intaa ka cabsataa